gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ciidan jeneraal Faisal Al-Ruwaabi ayaa markii ugu horeysay sheegay inuu mar saddexaad u tartami doono jagada madaxtinimada ee waddanka Soomaaliland ee bisha March ee sanadka 2017 ka qabsoomi doonta waddanka Soomaaliland waxaanu hadalkii ka sheegay mar uu ka hadlayay jaamacad cusub oo laga daafuray magaalada Hargeysa nabad baa socotaa laga daayay wanaagsan asxaabta qabiilka laga daayay faraha laga baxay leenahay qabiilka iyo xusmeel ma wada galiyo tolaayda hal joojiyo أنا waxaan idin sheegaynaa ana waxaan imaan halkan inaan qaran yeelana ma sameeyn tolaayo kumaan iman waxaan ku imiyaa Soomaaliland ee ka kaca mar dambe xawaashi koonfur ku noqonina laakiin saymaga socota waxaan u maleeyaa inagu isaysan dushayna qabsan doono waxaan idin ku bishaareeyaa anuu mar saddexaadkiina waan ordiyaa waad iyo baan ka baxday halka Khadar Ciise Dheere Star TV.